assalamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh kusoo dhawaada muuqaalka maanta sidee facebook verified loo noqdaa ama sida dadka intiisa badan bay u yaqaanaan calaamada buluugta ah loo helaa waa su'aal inta badan asxaabtay isoo weydiiyaan oo aan rabo muuqaalka maanta inaan jawaab fiican oo munaasib ah aan kaga bixiyo hadduu eebeedmo ugu horreyn inaad heshaa blue budget ama calaamada saxda ah waxay ka dhigaysaa akoonkaaga shaksiga ama beeshkaaga hadba midka markaas la aqoonsaday inuu yahay mid sax ah run ahaantiina waa process aad iyo aad u fudud muuqaalkan waxaan kuula wadaagayaa tallaabooyinka iyo wadada aad u baahan tahay inaad raacdo si aad u gaarto calaamada aadka ee dadku wada raadiyaan ee blue budget ama calaamada buluugta sida loo yaqaan intaba muuqaalkan waxaan u kala qaadi doonaa laba qaybood qaybta koowaad waa inaan markaasi profilekeena shaksiga ama beejkeena u diyaarino siduu u heli lahaa blue budget qaybta labaadna waa markaas sidaan u codsan lahayn foomka markaasi aan ku diiwaangelin lahayn beejkeena ama profilekeena ugu horreyn waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso inaad u baahan tahay flowers badan ama inaad lacag bixiso si aad u hesho calaamadaas blue budget laakiin runtu taas ma ahan runtu waa inaad markaasi facebook ay kaa rabto inaad caddayso oo aad markaasi gaarsiisan tahay heer markaasi iyadoo ku aqoonsan karto inaad tahay qofkii saxda ee lahaa milkiyadda boggan ama profilekan shaksiga ah aan kula wadaago afar shardi oo lagama maarmaan ah si loo xaqiijiyo akoonkaaga ay u baahan tahay facebook si aad u dhammaystirto helitaanka calaamada blue budget ugu horreyn shardiga koowaad waa inaa markaasi akoonkaaga uu noqda authentic ama mid sax ah mid sax ah markaa dhahaayo waa inuu yahay mid matalaya qofkii dhabta ee lahaay ganacsi markaas diiwaan gishan ama hay-ad shardiga labaad waa inuu akoonkaaga noqdaa mid unique ah ama mid adigu gaar ah mid gaar ah markaan ku dhahaayo waa inuu mid adiga shaksiyan haddaad tahayna gaar kuu ah ama ganacsiga markaasi loo diiwaangeliyey ama loogu sameeyey uu gaar u noqdaa waxaas wax ka dheeri ah looma ogolaanayo inaan halkii ganacsi ama hal qof akoon wax ka badan loo diiwaangeliyo marka laga reebo akoonnada markaasi shirkadaha ay leeyihiin oo markaasi iyo loogu talagalay inay luqado kala duwan u isticmaalaan sida facebook inay leedahay oo kale akoon oo af carabiga dadka carabiga ku hadlay u kula hadasho af jabaanees oo dadka jabaanka jooga ay kula hadasho af faransiis mid ah oo faransiiska kula hadasho beejajka noocaas oo kale oo luqadaha kala duwan ee wax lagu baahiyo shirkadu way lahaan kartaa taas wixii ka soo haro facebook ma aqoonsanayso aan kugu dare si lamidaana facebook ma aqoonsato bogga danaha guud lagu isticmaalo sida beejajka ee qosolka ah kuwa waxyaabaha oo shactarada iyo waxyaabaha oo danaha guud uun ka hadlaayo oo aan wax kooban ama shirkad quseynin ama dad gaara quseynin ah facebook marnaba ma aqoonsato shardiga saddexaad waa inuu akoonkaaga noqdaa mid complete ah ama dhammaystiran markaan ku dhahaayo waxay ka dhigan tahay inuu akoonkaaga uu qaybta aboutka uu ka saxan yahay oo xog dhammaystiran oo qofka matalaysa ama shirkadda ay ku qoran tahay laba inuu profile picture iyo cover photo uu saaran yahay labadaasoo ayadana caawinayso in qofka iyo shirkaddii si toos ah loo ogaado waxa uu yahay iyo ugu dambeyn boggaaga ama akoonkaaga waa inuu yaallaa halbasta ugu yaraan shardiga afaraad waa inuu akoonkaaga noqdaa mid notable ah ama aad hadalhayntiisa u badan tahay taas waxay ka dhigan tahay akoonkaas waa inuu matalaa qof markaasi la wada yaqaano ama caan ah oo soo jiidasho leh oo waxyaabaha uu soo qoro dadka aad ay ugu falceliyaan sidoo kalena qaybta raadinta ama serjiga ee facebook aad uu ugu badan yahay oo dad badan ay soo qoraan magaca shirkadaas ama magaca qofkaas sidoo kale facebook waxay aad u baartaa dadka bastiyada badan soo qoray waxyaabaha ay soo daabaceen ayay aad u fiirisaa waa qiimeysaa waxaasna waxay hubaysaa run ahaanshahooda si lamid ah haddii boggaaga aad sponsor ku samayso ama aad markaasi xayiisiin ku samayso si dad badan u gaaro ama lacago badan aad ku bixiso taas ayada wax qiimeyn gaar ah kuma samayso oo haddii aad lacag badan facebook akoonkaaga ku shubtay iyo haddii aadan ku shubin marba ma qiimeyso inta badanna saddexda shardi ee ugu horeyso akoonnada profilka ee shaksiga si fudud ay ugu soo buuxiyaan oo uguma baahna dadaal badan balse shardiga afaraad ee ah qofka inuu markaasi noqdaa qof oo saameyn leh ama notable ah waxay ka dhigan tahay inuu qofkaas ugu baahan yahay dadaal badan inuu geliyo akoonkaas si loo aqoonsado okay hadda waxaad og tahay afarta shardi ee muhiimka ah ee lagaa rabo si loo xaqiijiyo helitaankaaga calaamada blue budget si lamid waxaan kula wadaagi doonaa afar qodob kale oo kaa caawin doonto inaad afartaas tallaabo ama afartii markaas shardi ee lagaa rabay aad gaarto qodobka koowaad waxaad soo dhigtaa bosti tayo sare leh soo jiidasho leh bulshadana anfacaayo taas waxay kaa caawinaysaa inaad markaasi ku hesho falcelin fara badan si lamidana bulshadana waxtar u ah ogowna facebook waxay aad iyo aad u qiimeysaa bostiyada markaasi nuxur kale oo dadka aad iyo aad ugu falceliyaan welibana falcelintooda ay noqoto falcelin positive ah qodobka labaad waa inaad markaasi website ku xirtaa profilekaaga ama beejkaaga
taas waxay aad iyo aad kaaga caawin kartaa in Facebook si degdeg ah ku aqoonsato. Qodobka saddexaad waa in boggaaga markaasi aad ku leedahay Facebook uu lahaadaa macluumaadkiisa mid aad iyo aad u dhameystiran, sida website-ka, email-ka, haddii uu noqdo inuu WhatsApp ku xiran yahay oo kale, about-ka inaad u dhameystirtaa, adeeg xog walba oo loogu baahan yahay qaybta about-ka ee markaasi bogga Facebook waa inaad si xog dhameystiran oo sax ah ugu qortaa. Qodobka afraad ee ugu dambeeyana waa inaad account-kaaga profile-ka haduu uu noqdo oo noqdaa mid sax ah oo asagana qaybta about-ka aad ka dhameystirtaa waxyaabaha ku qoran. Lama rabo inay iskhilaafaan waxbarashadaadii, deegaanka aad joogtid, iyo waxyaabaha noocaas kale. Haddii sababto adana waxay sababi kartaa in lagu diido calaamadaas. Waxaana kugu darayaa in si loo aqoonsado akoonkaagana profilekaaga minimum loogu baahan yahay inuu lahaado 500 followers. Intaasoo dhan markaad soo samaysay, waxaad soo fududaysanaysay waddadii aad ku codsan lahayd xaqiijintaada Facebook. Haddaba sidee markaasi aad ku codsan kartaa xaqiijinta Facebook ama inaad heshid calaamada buluugta? Ugu horeyn waxaad soo galaysaa linkiga aan kugu reebay qaybta hoose ee faallada, ama Facebook aad ku qortid oo dhahdidba Facebook Blue Budget. Markaad gashid linkigan waxa ku soo bixi doono warqadan ay hortaada kaaga muuqato. Ugu horeyn waxaad gelinaysaa government ID ama document ama passport. Inta badan wadamada kale waxay gelin karaan iqaamooyinkooda iyo passportkooda, laakiin Soomaaliya waxa kaliya loo ogol yahay waa inaad passportka u gelisid. Marka haddii aad Soomaali tahay, waxa kugu qasab ah inaad passportka ay gelisid. Kadibna waxaad gelinaysaa nooca boggaaga. Nooca boggaaga wuxuu noqon karaa media, wuxuu noqon karaa waxyaabo badan haddii uu yahay public figure, nooca markaas aad rabto aad gelinaysaa. Kadibna halkan qaybta saddexaad ayaad waxaad ku qoraysaa macluumaadka dheeriga ah ee markaasi sabab u noqon kara in macnaha lagu aqoonsado. Waa inaadna ka dhigtaa markaasi macluumaad oo soo jiidasho leh oo sabab u noqon karo in akoonkaaga la xaqiijiyo. Qaybtan hoose ee linkiyadani waa inaad ku dartaa linkiyada markaasi akoonno kale oo aad leedahay oo ku jira baraha bulshada. Haddii aad leedahay YouTube, Instagram, Twitter, intaas boo halkan ayaad ku qoraysaa. Waxa aana aad ay u doorbidaan in akoonnadaasi ay yihiin kuwa shirkadahaas kale ee soo aqoonsadeen oo ayagana verified haysto. Taas waxay aad iyo aad kugu fududeyn kartaa in akoonkaaga Facebook dhaqso loo codsado. Ugu dambeyn, ku dhufa send oo sug 2-3 maalmood si aad jawaab ugu heshid shirkadda Facebook. Facebook haddii ay ku aqbasho iyo haddii ay ku diida labadaba, waxay ku soo diri doontaa email ee kugu caddeynayso inay ka aqbashay inay ka diida labadaba. Haddii lagaa soo diidana, waxaan ku sheegayaa inaad markaasi 3 maalmood kadib leh aad codsan kartid mar labaad codsigaaga. Waxaad ogaataa in Facebook ay kaaga soo jawaabi doonto oo ay ku soo diri doonto email haddii ay ka aqbashay iyo haddii ay ku diida labadaba. Haddii lagaa diidana, waxaad ogaataa inaad codsigaaga labaad aad u dirsan karto 3 maalmood kadib. Waa rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatay muuqaalka maanta. Fadlan la wadaag ama qaybta hoose faallada ugu yar saaxiib aad jeclaan lahayd asagana inuu u ogaado ama aad ogtahay inuu raadinayo sida ugu fudud uu ku heli lahaa calaamada Blue Budget. Anigu kaaga mahadcelinayaa waqtiga qiimaha badan ee ku baxay daawashada muuqaalkan. Waa inuu muuqaalka xiga insha Allah. Mahadsanid.